wax soo saarka beeraha iyo ku dhiirigelinta fikirkaasi dadka aan kula qabin ayaa ah ka jawaabidda su'aalo isdaba joog ah ee kaga imaan kara dadka aan ogeyn dheefta beeraha. Galmudug oo ka mid ah maamulada dalka, kana mid ah meelaha aysan marin midkood wabiyada Jubba iyo Shabeelle, ayaa xilligan ku howlan wax soo saarka beeraha xilli beeralayda maamulkaasi ay adeegsanayaan gacmahooda inay ku waraabiyaan beeraha. Qaar ka mid ah dadka ganacsiga yaryar ku leh magaalada Dhuusamareeb ayaa ka waramay sida ay u soo galayaan dalagyada ka soo go'ay beeraha gacanta lagu waraabiyay ee deegaanadaasi. Qaraha waa u jeedaan, liinta waa u jeedaan, mooska waa u jeedaan, waxaana dhan dalkanaga badankood ka soo go'een. Dhuusamareeb waa qudaartii laga sameeyey oo gacan ka samayska ahayd, inkastoona webi lahayn, waa la waraabiyey, waa la soo saaray, waatana alxamdulillah rabbil caalamiin meesha ay noo dhooban tahay iyadoo raqiis, si raqiis ah nala kaga gadaa. Waxa waaye waa naloo keena, markii naloo keeno annaga waxaan dhahnaa qaymihii beled weyne aan markaan u dirsano ay noogu imaan lahaayeen aan ugu dhufanaa. Qaraa hadda waxa waaye kiishkiisa waxaa ku jirto 23 xabaa ku jirto, waxaa nala ka qaadaa $9 lacag ah. Baalkii sheeg mooskaana sidiisa isagoo boqolka xabo waa $15, yaanyada tanageeda waa 12 kiilo, waxaa nala ka siiyaa $12 ilaa kiilo $1 socotaa. Yaanyi sibirsaanta iyadana waddanka naga kasoo go'day 22 kiilo $12 aan naka siiyaa, iyadu waa raqiis. Waa kaasaa liinta sidoo kaleeto boqolkeeda xabo waa $5. Soo go'ay qare, digir, wax walba ayuu nuuc, yaanyo, basal, waxaana haysan malahan. Gobolka waa ka baxaan, qaruhu gobolkaanu ka baxaa, digirtu way ka baxdaa, ayuu nuuc. Wuxuu ka soo go'aa Gudin labo kale iyo Gurceel iyo tuulooyin meelahaana beera ku yaallo. Waxaa ka soo go'aa qarihii oo beledweyne, oo macnaha ah qarihii beledweyne lagu yaqaanay iyo qarahaas hadda muuqdo oo maaragtay waddanka si fiican uga baxay hadda sanadkan. Marka saasay u wanaagsan yihiin oo ay muuqdaan. Sagal Siman, warbaahinta City, magaalada Jowhar.